ortani uu qodobo qodob way ee qodobka ciidanku inaanay weerar qaadin maxay tolay taasi waan ka yara biyadiidsanahay midna waa qodobka labaad ee qodobka labaadna waxa weeye waxaan filayaa inay aaminsan yihiin inay furimo labaad furaan inay u baahan yihiin laakiin ay taasi uga xun tahay Soomaaliland oo lama arag beelo iyo reero ay magaranaysaa ay sabab u leeyaan marka waxa weeyaan salaamada oo kaliya taaba ku filan oo tii kal shaalay lowsiin baan malaynayaa waxay dalbanayaan balaayo kale dalbanayaan baa filayaa taas abay nooga badinaysa من أنا هدلم بوكا قاعد السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كسا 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 قضى بدا وزيس عطي كسا جراد أدن كسا السلام من مانتا تشانس وفي الهورتا إلا وان كان قاعد إلا نيكا عفا روحا لقا بقى نيكا عفا روحا لقا بقى آني مكا سوحا الشيقر يعني سو يسلاك يطوي دير waa yaan saddex gobol oo umada wada degto oo ilaa ku oran mayno kaliya ma degnaa ilaa si umadan wada degto ee turta ku qaataan galad ina yar xeer haddii ma halayn qofka ay sheeganayaan inay tahay inuu kamal yahay yaa le kusa kusa ala wata gaalki waxay ku leeyihiin saddex gobol ee soor iyo sanaag iyo tobdheer ma maxay way dadka kale maxay u reebay bal waasiyal haddii intooda sheeganayaan waa magac ugu qortaan intay degaan tuulehebel magac ugu qortaan ya wax la oran lahaa waa dibkan waa dadan ma kala gohaysta ama la xaanado kale kala deeyo la xaanado kaliya oo dad aan soo lahayn ee soo walan dhago caynimada degnaayo maxay loo hadli waayay kuwa caynabiyo qoolugud iyo dhulka yeela ee iyagu khalad male iyagu qoladan sheeganaysa soo liya sanaag iyo cayn anigu waxaan qabaa khalad male anigu haddan doona caabud waa qabaan sheeganayaa laakiin waa in dadkii lahaa hadlahan oo yidhaahdaan dee wardee ma lihid xaggaadu soo marta laakiin markaad aan ta go'a gasho waan sheeganayaa caawiye berri ubaahanta ma qaldanay kuwan aqligooga la eegaya anigu ma hirgeysa anuu ahay haddana waga go'an taaniga